شيرويناها توفيق وانو تدباد كود دنبي ديغان كا شيخ اسماعيل حسين قبل كا تقدر وغا سعودي ميد كاميدا بيلاها ديغا قبل كاسا يا مانتا سيرس ميا لوغسو قبا قبا ديغان كاسي مدرشانو اي قوبتوغ هايين مامبر كا قبل كا تقدر كدقمدا برعوح اللي بانو مدح داقاميد او ديال اقو يهانو علماء الدين هاوين يمر تشرف كاريه ugu horeena waxa shirkaasi buufray sidoo kale faahfaahin ka bixiyay Sultan Aden Sulayn iyo Yahya Ibrahim Awdiriye damaad caliyo ajiibidii aan soo iibteen ee codsiga yagi ahaa inaan naga soo qayb gashaan magaalada Ismaaciil Hussein oo in muddo ah socotay hawsheedu magaalada Sheikh Ismaaciil Hussein oo iyo shir isku sidkan qabsaday ardayga beesh Ismaaciil Hussein oo ka tirsan ardayada reer Hussein ku waxay isla qaadatay xoojiyo nimada reerka lagana fogaado wax kasta oo tafaraar keeni kara ilaaliyo nabadgelyada xasiloonida iyo deris wanaaga deegaanka iyo guud ahaanba gobolkeena Togdheer in la ilaaliyo deegaanka imika waxay deegaanka aynu dee ku noolahay ee ku dhaqanahay lagana hortago wax kasta oo keeni kara xaaluf sida goynta dhirka shididda dhuxusha iyo wixii lamid afar beeshu waxay ku heshiisay islana qaadatay diyaar garowga iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka inagu soo foole ee golayaasha deegaanka geesta kale waxaa iyaguna xidhitaanka shirkani Tawfiq waan ka hadlay xubnays ugu jira beesha shirkaasi qabsatay iyo marti sharafti kala duwaneed ee lagu soo casuumay shirkaasi kuwaasoo ka soo jeediya hadalay isugu jira duco iyo dardaaran. Shirku wuxuu ahaa shir nabadgelyo iyo daneed, waxa lagu hayay wanaag iyo midnimo iyo in laga shaqeeyo iyo xasiloonida dadka. Waxa qabta waa shicibka community service ba caalamka oo dhan ku nool yahay, taasna waxaa keena dadku inuu inaan magaranaysa isagu wuxuu qabsado. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada shirweynaha Ismaaciil Hussein, waxaan u mahadnaqaynaa reer guuraaga iyagii iyo reer miyiga iyagii xoolaha noo keenay. Waxaan amnaqayna dhammaanba cid kasta oo qayb ka qaadatay. Imika laba bilood iyo saddex bilood ka hurtee dad yar baa joogay. Maanta 200 oo qoys baa degan, waxaa ka dhisan ilaa 100 guri. Tan magaalada saldhig bay u baahan tahay, qurxin kale ay u baahan tahay. Intii qaybtiina ahayd inaan nala qaadatan baan martay idinkana ilaa idinka gobolka ka madax. Ilaalka oo dheer mar baa dherag la waaya, adigoo dhibaataysan baa dhibic u hooraa. Dhaiya garoor baad cabtaa 100 dharaarood. Miska reerka wadayaal haddaad meel isugu keentay. Waa ismuujiyeen bilcawsta ka bixi mayso. Haddaynaan heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba aan loo muujinin waxtar. Magaaladeenna magaalo hore u marta iyo wax waliba ay hirgalaan ayaan ilaahay uga baryanaa. Waxay ka oga tahay nabadgelyada oo ay laba ka tahay in meesha wax lagu barto aqoon laga helo. Qofkii ogaa inuu muddo dheer ka maqraab u moodaya tirada yare ay wax isku bedeleen. Waxaa kaloon idinku ducaynaa insha allahu tacaala horumarka iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada aa u horseedeen beesha reer Togdheer. Id ku dasho wanaagsan idinku sugan tahay. Sida dadkiinii ugu soo sharafteen ee ugu yeedheen ee waxa aa meesha ku haysteen aa ugu soo bandhigteen iyo qodobadeeda. Maxamed Diiryahay, dowladdii dhexaad nagala joogta madaxweynihii baad bedelaysaa. Ismaaciil Hussein waxaa ka dhiman haddaad u qabato kuma cayabaysnid. Waxay u degeen si ballaadhan oo qiyamaysan oo wax walba mutaysan karta. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiryahay, mayrka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaanna ka tirsan golayaasha qaranka, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyay beesha qabsanaysa shirkani. Reerku wuxuu ballan qaadayaa oo taladiisa iyo go'aamadiisa ay ka soo baxay ay noqdeen inay dhammaanba deris inuu nabadgelyo wanaag iyo isdhexgal iyo soo dhaweyn kula dhaqmo. Dowladdu waxay geysataa waa wax danta guud ah. Idinka waxa laydinka baayay qulqubajoog iyo qulqubajoog ba inaan magaalada dhistaan. Dowladda dhexe ilaa madaxweyne ilaa golayaal waxaan ugu sheegaynaa in kaaliteedu banaanta. Anagu gacan baanu ku leenahay, mid horena waan ka geysanay tadamana, hadday tahay saldhig iyo haddii ay tahay maaragtay waxyaabihii kale deg iskuul iyo waxyaabihii kale ay degmada u baahnayd, shakhsiyana waan uga qayb qaadanaya. Dowladda hoose ahaana waan uga qayb qaadanaya. Wadoon inta badan la sheegayna Cabdilaahi wasiir Cabdilaahi Bukur baa sameeyey isagana odhan doona wasiir Sawdurki Baas. Waxa u horreeya la qaato, waxa u horreeya nabadgelyo. Halkaa muddada fadhideena ku jiraysen haddaan nabadgelyo jirin maydu fadhideen. Waxaa laydinka rabaa qodobada agaadheen inaad hirgelisaan. Waxaa laydinka rabaa inaad jaarkiina nabad kula noolaataan. Waliba dowladda dhexe maadaama ka wakiilahay waxaanu ku dadaalaynaa waddada seen u dheereyno. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco. هذا
هدل بشي أوردن تدبا دولار أو كليا كدرسو فرينك استو آدرتانا وكو بلاش هدبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس